madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaayo ayaa gaaray magaalada Laascaano ee gobolka Sool isagoona xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo xukuumadda Soomaaliland ay Laascaano ka fulisay. Xamse Raadeey ayaa Laascaano inooga soo diray. madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa soo gaaray magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. ka hor inta uusan soo gaadhin madaxweynuhu magaalada, waxaa lagu soo dhaweeyey magaalooyinka Daara Salaam, Yagoori, Ari Cadeeye iyo weliba Tuula Samakaaba, waxaana ugu dambeyntii loo soo gudbiyey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. madaxweynuhu waxa uu xadhiga ka jaray mashaariic dhowr oo xukuumaddu ka hirgelisay Laascaano. wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinayay tiro wasiira oo hoggaaminaya wasiirka madaxtooyada, warfaafinta arrimaha gudaha iyo weliba caafimaadka. madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaa gobolka Sool adiga iyo xukuumadda kula socota golaha wasiirada, maamulka heer gobol, heer degmo, ciidamada qaranka noocyada kala duwan, saxaafadda, dadweynaha sharafta halka fadhiya. intaa kadib mudane madaxweyne, sida la sheegay, sida laga dhawaajiyey, cusbitaalka waxaa la dhisay 1946-dii, maanta aynu ku jirnaa 2017-kii, muddada intaa u dhaxaysay, waxaa tahay mas-uulka ugu horreeyay ee nasiib u yeesho inuu cusbitaalka dib u habeyn iyo dhismayaal cusub ku furo. waana abaal aad gashatay shacabweynaha reer Soomaaliland, gaar ahaan shacabka reer Sool. waxaan halkan ku soo dhaweynayaa uga mahadcelinayaa waxqabadkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo wafdiga ballaadhan ee golaha wasiirada ee uu hoggaaminayo, oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyada, wasiirka warfaafinta biyaha, wasiirka caafimaadka oo runtii meel gaara nagaga yaalla, iyo saraakiisha ciidamada, hadday booliis yihiin iyo hadday asluub yihiin iyo hadday ciidamada milatariga yihiin, waxgaradka culimaadiinka iyo cuqaasha iyo dhallinyarada iyo bahda caafimaadka gobolka Sool iyo waxbarashada dhammaan guud ahaan gobolka Sool iyo xaysimo iyo gobola shacabkooda, anigoo ku hadlaya waxaan mar saddexaad madaxweyne ku leeyahay ku soo dhowow, waxaana idinku salaamaynaa salaanta Islaamka mar labaad. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno goobjoog ka ahaano furitaankii xarika jaristii cusbitaalka guud ee magaalada Laascaano oo ah cusbitaal gobol, iyo iskuulkii boardingka dugsiga sare. waa laba mashruuc oo waaweyn oo lacag badan ku baxday barnaamijka la yidhahdo SDF ama Somaliland Development Fund ama sanduuqa horumarinta Soomaaliland baa hirgeliyey. sanduuqa haddana wax yar idinka taariikheeyo, waa sanduuq ay lacagta ku shubaan wadamo deeq bixiyaala oo ku deeqa lacag lagu horumarinayo Soomaaliland. sanduuqa waxaa wada maamula wadamada lacagta bixiya iyo dowladda Soomaaliland. lacagtii ugu horreysay ku soo dhacday madaxweynuhu isagoo og baahida ka jirta gobollada bariga siiba Sool iyo Sanaag, isaga oo ku dadaalayay oo ujeedadiisa ugu weyn ay ahayd inuu gobolladaas soo gaarsiiyo gobollada kale waddanka, ayuu madaxweynuhu wuxuu amray in mashaariicda ugu horreysa laga hirgeliyo labada gobol. aad baan idiin salaamayaa bulshadeena reer Laascaano. aniga xusuuso gaara buu ii leeyahay cusbitaalkanu, magaaladan aan ku dhashay, waan ku koray anigoo yaroo kubadda balcaamada iyo iskuulka ka dhigto Laascaano wada dhagax bay beriga ahayd, imikaa xoogaa wadooyin iyo waxyaalo tahay, oo intaanu kubadda cayaarno faraha na wada gooyi jiray, cidiyaha naga soo dhici jiray. marka waa meeshii cidiyaha naloogu dhayi jiray oo dawadan bakhaankee madow ayay noo marin jireen oo aanu mataqaanaa infection-ka naga biin jirtay. laba goorna waa laygu qalay, berina kanaaca ugu dhacday oo markaasaan dawada laysiiyo furaashka hoostiisa ku gali jiray, waa dawada aad u qadhaarayd. marka maan cuni kari jiro, markuu iga dhaqaaqo dhakhtarku ama inaka haysiinaya, baan furaashka xaggiisa hoose gelin jiray, hadhowna waan daadin jiray. aad iyo aad iyo sharaf weyn bay tahay inaan maanta halka ka imaado aan kasoo qayb galo xaflada tan ku fulan Laascaano Regional Hospital iyo Laascaano Secondary Boarding School. mashaariic waaweyn inay dalka ka hirgalaan waa waajib aan laga hirgeliyo, waa waajib na saaran. waxaanu ka qaban karaa, waanu ka qabanaynaa, waxaanu ka qabanaynaa, waanu ka qabanay intaa ka bacdina wixaanu ku tari karaa, dabo waanu ku tari doonaa.
إن شاء الله إلهي وحكنا تيريا إلهي المشاريع اللي تقولي إلهي القوشة الرسية المروسة المريو مشاريع مشاريع في عالية مشاريع ورسالة ضمبرة ونسيور الدولة ونسيور الدولة هذه هذه أبو مساتين. السلام عليكم. خمسة رادي أرتين.